ulaha noloshiyo mahuranka ulaha kayasha adiri mada uduryadu arerine kulanti uu andegistaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga todobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa faa'iidada talaalka waxaan istuudiyaha radio Hargeysa Martinogu ah dr maxamed axmed oo aqoon aad u durugsan u leh xanuunada faafa ee ku dhaca xoolaheena dr maxaan ku dhahday hadii la haydo todobaadka dambe waxaan ka hadli doonaa faa'iidada kalluumeysiga masha Allah mar hadii in kalluumeysigu inoogu jiro in maxaan ku dhahday mowduuceena mar walba isagana inaynu dadkeenu maanta si fiican bay u cunaan waxaan doonaynaa inay fahmaan kalluunka iyo maxaan ku dhahdaayay bal faa'iidadiisa iyo dhibaatadu leeyahay marmar buu dhibaato leeyahay marmarkaasna maxaan ku dhahdaayay si ay uga digtoonaadaano wuxuu leeyahay lafo lafahaasa dhibaatada iyo jir hadaan aad la iskaga ilaalinin lacaruna waa la siinayaa ayaynu dadka halka uga warramayna ka todobaadkan baynu soo diyaarinaynaa il maadaama talaalku soo socdo talaalka xoolaha ayaynu ka hadlaynaa hay'ad doktore waa maxay faa'iidada talaalka ugu horeyn bismillaah marka koobaad intayna faa'iidada soo gudbin waa maxay talaal dadka inay fahansiino ayaa muhiim ah waxa talaal yahay talaalku waxa weeye xad in neefka lagu duro ama lagu mudo xad yar oo kamida cudur dhaliyihii ama cudurka laftarkiisii xad yar oo kamida in lagu duro neefkii kaasoo aan neefka dib u keenaynin laakiin wuxuu samaynayaa inuu kiciyo habdhiskii difaaca ee neefka oo hadduu soo galo cudurkani hadduu soo galo cudurkani laga tallaalay si uu iskaga difaaci karo oo ugu hortegi karo aanu cudurkii waxba u yeeli karin kaasaa tallaal laydhaahda oo lagu tallaalo haddii tusaale aan soo qaato dadkeenni hore kale neefku sambabka ku dhaco waxay samayn jireen neefka sambabku ku dhacay sambabkiisay soo jari jireen in yar oo weliba ah halkii neefka bugtay ay ku talaali jireen kaas ayay ku duri jireen sanka ama dhegta inta ka jeexaan neefka caafimaadka qaba si aanu uga qaadin kan kale kaasoo kale wey tallaalkii marka haddii aynu su-aashaada u gudbo waa maxay ahmiyadda tallaalku tallaalka horta wuxuu ahmiyad u leeyahay wuxuu ahmiyad tallaalku u leeyahay ahmiyaddiisu waxa weye kow in waa qaabka keliya looga hortegi karo maxay heday cudur waa tallabaadee wuxuu kuu dhowrayaa ama kuu ilaalinayaa dhaqaalihii oo waay intii neefka kaaga bixilay dawooyin iyo maxay heday iyo dhakhtar dawadiya soo iibsato dhaqaalihii kaaga bixilaa inaad neefkii ku dar yeesho ayuu kuu ilaalinayaa waa tastaxaada digniin waxa weeye inaanad wada isticmaalin hal mar dawo iyo tallaal waayo haddaad wada isticmaasho dawada iyo tallaalka dawadu waxaa laga yaabaa inay samayso ka sifayso neefka meeshii loogu talagalay tallaalkii ka sifayso oo disho marka ha wada isticmaalin dawo iyo tallaal hal mar sababtoo ah dawadu waxay ka saaraysaa tallaalkii meesha ka saaraysaa dilaysaa cudur kasta wuxuu leeyahay tallaal u gaara oo isaga loogu talagalay in lagu daweeyo oo tallaalkaas lagaga hortago cudurkii ayuu leeyahay mararka qaar waxaa dhici karta inuu hal cudur yeesho dhowr tallaal iyadoo oo sababtuna tahay kala duwanaanshaha halkaa cudur waxaa keeni kara dhowr bakteriyo ama dhowr fayras ayaa keeni kara oo kala duwan marka waxaa laga yaaba inay dhowr tallaal oo kala duwana yeeshaan ta kale soo raaci karta waxa weye isticmaalka dadka daryeelayaasha caafimaadka sideeba u isticmaalayaan kow qofku waa inuu isticmaalaa shiliish loogu talagalay tallaalka automatic shilishka waxaa la yidhaahdo halkii xadigii loogu talagalay neefka si aanay xadi ka badan ugu dhicin oo meel laga xidho laga kontrolo leh oo intaa mooy wax kale ku dhicin waa inuu isticmaalaa kow taa weye laba waa inuu tallaalku ku jiraa qaboojiyahaas oo aada u muhiima aan ka sheekayn doono wuxuu muhiim ugu yahay iyo sababtiisa qaboojiyahaas waa inuu ku jiraa kow marka la kaydinayo tallaalkii waa inuu qaboojiye kugu jiraa ama freezer ama talaagad waxa loo yaqaano waynu kugu jiraa ama ice pieces baraf inaad haysato aad ku kontrosho marka la rarayo waynu kow iyo marka la kaydinayo labadaba waynu kugu jiraa saddex marka la isticmaalayo ee qofka tallaalaha ahi ee neefka tallaalayaa oo ama dhakhtarahaada ama daryeela caafimaadahaada qofka tallaalayaa waynu sitaa ice piece talaagadiino gacanta sita ku haysto oo aanu qaboojiye ka bixin qaboojiyahana waa inuu ahaadaa mid ku hayn karaya laba ilaa sideed centigrade intaa inta u dhexaysa waa inuu sideedna ka badan labana ka hooseyn oo hadduu labadee kasii hoos marara inuu kaa barofoba laga yaa kaa dhexogo sideed hadduu kor uga kacana wixii uu kaa kullaanaya marka taasaa loogu talagalay tallaalka sababta loogu talagalay in loogu hayo talaagada waxa weye waa noole maadaama noolihii yahay cudurka dhalinayay oo la daciifiyey waxa loogu talagalay isagoo sidiisii u nool in la gaarsiiyo jirkii neefka
oo sababtoo ah neefkii markaa wax cudurkii baa lagu mudayaa isagoo la daciifiyay markaa inuu ka dhintaa laga yaabaa haddii aad talaagad ku hayn weydo doctor mararka qaar ma dhici kartaa bahalkii oo dhintay aan dhahdo talaalkii oo dhintay in lagu mudo neefkii waa haddii qofkan dayac ka imaado qofkan talaalka loo dhiibay masuulka ka hadduu dayaco maybe waa dhici kartaa oo haddii aanu talaagad bahalkii ku ilaalin haduu jeebada iskaga qaataba ka warun bahalkii haduu gaadhigiisa iska dhex dhigto way dhici kartaa markaa neef fusduu noqonayaa doctor neefku wuxuu noqonayaa dee already talaalkaad ka doonaysa ma talaal qaadanaya already wixii aad ku mudaysaba active ma aha oo waxa dhacaysa inaanu sidiisiiba noqon aad ka doonaysay waxba talaalkiina ma yeelayo dhibaatana uma geysanayo waa talabaadee waxaa kaloo jirta iyaduna inaan mararka qaar bakteriyadu xadiga ay qaboojintu ku hayso oo aanay bakteriyada laftirkeeda haddii ay hesho meel ay kaga faa'iidaysato wixii ku korto inay ku kori karto laakiin talaalku wuxuu kaga duwan maadaama uu inta badan buda yahay waxa qasaba inuu dhinto marka neefku wax alla wax saameyna uu ku yeelay tii tabnayda doonaysay iyo mid togantoona midna ku yeelanayo faa'iidana ku yeelan maayo khasaarana ku yeelan maayo wuxuu noqonayaa un dee wax adigu islu geysay un lacagtaadina waad iska khasaarisay aad soo siisatay haddii dowladku keentayna dowladdii waad khasaarisay awooddaadina waad khasaarisay doctor aad baad mahadsan tahay aad baan doctor kugu mahad celinayaa bal ka waran in maxaan ku dhahdaaye markaad in kambeynka qaataan in talaalka maxay idinku jiraan in seed samaysaan kow marka koowaad wuxuu ku jiraa talaagad weyn oo wasaaradda taalla oo ayaa la dhigaa oo lagu kaydiyaa oo dee aada weyn oo loogu talagalay oo dee wax badan qaadaysa oo dee qol dhana oo lagu istorgareeya oo marka labaadee gaadhiga marka qaadanayso waxaad qaadanaysaa talaagadii oo weyneyd ood barafkii ku guranayso iyo talaagad ileg ku shaqaynaysa solar oo iyaduna aad markaad miyiga u baxdo aad daaranayso beteriyarna wadata oo haddii solartu mararka qaar dee cirka daruur yeelan kara kuu shaqayn weydo beterigaagan baad gaadhigan ka dabaysato aad ku xidhanaysaa markaad xerada tegaysona waxaad qaadanaysaa talaagadii ice biski yaraa ee tallaalka dadkan caruurta waad aragteen la wareegayaan oo kale taysitaan oo kale taasoo kaleaad qaadanaysaa adigoo barafkii sita ood ku guratay talaagadii markaad ku gurto baraf talaalkiina kusii dul gurto ayaa haddana baraf kale dhakada ka sarreysiinaysaa si aanay kaaga xumaan waxaa jira doctore dad aan ogolayn in xoolaha loo talaalo islamar ahaantaasina haddana xoolahooda cudurradii u nugul yihiin bal kuwaasoo kale ka waran iyaga maxaad odhan lahay horta talaalku dee wax dhiba uu geysanaya ma jirto dadkan talaalka u sidaana waa dad koogiun laakiin dee waa aqool darro iyaguna hayso fahmo xumo soomaalida waxaa ku maamadaa sixir wax u sheeg sixir ka daran waxaa laga yaabaa in si kale wax loo geliyo lagu yihi talaalkan waxba idi yeelaya laakiin talaalku waxa la wuxuu yeelaya min koogii ay samaysan jireen iyagu neefka markuu dhinto intay bireeyaan sambabkiisa soo qaadi jireen in yaroo ka mida ku mudi jireen unbaa isagiyo budaal loo keenay ama isagiyo isku qooshan loo keenay oo layidhi war halaydi ku mido oo sanadkiiba maadaama sanadkiiba hal mar halaydii keeno maadaama wixii rootiin yahay usoo noqnoqdo talaalku talaalku waxyaabaa loo baahan in la joogteeyo maaha daweynta marka la isticmaalo neefkii cudurkii oo kale ka kaxaynaysaa oo daynu kusoo noqonayan kale loogi laakiin talaalku muddu leeyahay uu shaqeeyo marka haddii muddadaas ay ka baxdo talaalka ka baxa neefkii dee waxaa loo baahay in haddana loogu celiyo marka sanadkiiba haddii loo keenayo hal mar dee inay iska qaataan baa u fiican laakiin dee oo ay wareystaan dadka qaatay inkastoo iminka dadkeenu berigii hore oo kale wacyigelinta heleen waxay saameyntii tognaydee bahalku lahaabay arkeen oo waxay arkeen qofkii talaashay oona cudurkii ku dhicin markaa dadka aad muhiimka u fiicayn deka waxaan odhan lahaa talaalka hala qaato hala qaato oo si aanay inooga dhammaan xooleen waxa keliyaan ku faanaa laf dhabarta inoo ahi inagu baadrool lanamalihin waxba lamalihin waa xoolo nool marka xoolo noolkeenna sidii wasaaradda iyo dadka dhakhaatiirta xooluhu idii dadaalayaan idinkuna la dadaala oo sida ugu haboon uga faa'iidaysta horta talaalku inuu muhiim yahay anigu waxaan ku ogaaday beri baa wax dhacday sheekan dhexgelinaynaayo ku yaroon dhalay baan ka talaalay in talaalka jadeecada markaa ciyaalka xaafadayda inta badan lama talaalino waa loo diido waa aabahood baa wadaadadan ah oo wuxuu yidhi lama talaalayo jadeecadii xaafadii bay ku wada dhacday caruurtii kaygii yaraa wuu isagu ladnaaday isagu mid wuu qaaday laakiin indhahuna way yara casaadeen waanu iska ciyaaraayay mar xumadana muu yeelan ciyaalkiina sakaraad bay noqdeen sakaraad dhulka intay wada seexdeen bay khalaas noqdeen waxaa dhacaysa in qofkii marka laga talaalo safmaryaad safmeero bay ku noqonaysaa intaa jirkiisu la dagaalamayo keliya ayay kusii jiraysaa
خلاص مركز تلال كم تل تضي يحول بط تلال كويت بوفيها في عينها يهلو قادو دكتور أنكوا صنقنا حوله إن محن كده هذاي إن مركز إن كل يدك وين وين عبين تلالك أو ما أقوله يا كل محاد وين وعي كلنا تصير لهاي إن أرتدك ويني محن وجسوا شو جبي أنت بدن واقعة يا أيك الله نرها دان مركز ميلها وقول تقنع حقونين أو يا شيء بس أنا حايني لما تلال تشرني iyo neef markuu dhintay iska qalan jirnayo waxa kuma aanan noqon jirinyo maxyaabaas bay ka hadlaan oo laakiin waxa jirta dadkeenii hore maalin lagama yaabin ka hadda neef cudur qaba aad qalato ama adigu aad cudurkii ku dhacay inuu adiga maalinta isla maalinta wax ku yeelo ama uu diliba neefkaaga lagama yaabo neefkaaga cudur ku dhacay isla markii cudur waaweyn mooyee inuu markaba dhinta lagama yaabo laakiin wuxuu ka yareynayaa cadki caanihi neefki xitaa laga yibsan ma hilibkiisi marka waxa jirta inaad ka fikirinno ruuxi meesha ma ka baxay laakiin muxuu meesha la jooga muhiim neef baan haystaan muhiimadu ma aha neefkaaga muxuu meesha la jooga ayaa muhiim ko inuu neefkaaga ahaado neef ka gadmaya oo isha marka la arko dad maanta u baahato la baahiba ku qaban kartay maanta u baahatay siiradii geyn karto laba hadan caana ka isticmaasho caanihiisa ay joogto kugu ahaadaan oo la iska ka dhimin intu rimeyo mooyee aan iska ka dhimin oo joogto kugu ahaadaan hadda u baahato inaad adigu laftarkaagu isticmaashaad cunto dee hilibkiisa iyo caafimaad qabana cunto hilib fiicanaad adigi xaafad iyo ciddi kale wax ka siin kartaa idu ku filaadana aad ka hesho marka laba unbay cudurradu keenaan kow inuu neefkii daciifo dhagortiisii madoobaato xumad yeesho dee tagtaba ishiisi iyo hilibkii iyo wixii ama caanihiisi yaraadaan oo dee dhammaan wax soo saarkii neefka laga faa'iidi jiro dhan uu yareeyo ta kala wax weyn in mararka qaar dhacdo in dadka uu gudbiyaan cudurkan hadduu cudur dadka u kala gudban yahay iyo xoolaha oo dee dadkii waxyeelo marka labadiiba si looga hortago dee tallaalkii waa inaad neefkii siisaa neefkii labuu kuu faa'iideynaya dhaqaalahaagi inuu kuu faa'iideynayaa oo dhaqaalahaagi uu ku ilaalinaya waxaan waa shaqo maaha un inaad iska daba joogto dee neefkan xoolaha waanad ku xisaabtado neefkani muxuu ii soo geliyaa oo hababka casriga wax loo dhaqdo aad fahantaa ood ku xisaabtataa neefkan maxaa iga soo gala in waxa laga yaaba ilmihiisi inuu wax ku waxbarasho seegay isaga ku waxbarasho seegay maalinoo dhan ku qada seego caruurtiisu ku qada seegto maaha muhiimaddu inaad iska daba socotoon waa inaad ku xisaabtamtaa war bishii waa inaad intaasoo neef wax ka hela ama caana ka hen ama soo iibi oo dee inta kolba inta waaweynaata intood inta erar haysato inta waaweyn iibi noloshaada ku dabar wixii sii duqoobiya iska iibi wixii labo kale inta kugu filan mooye inta kale iska iibi oo labkii dee inta tarminta u haysato mooye inta kale iska iibi dhadigii oo kale marku waaweynaado iska iibi oo dee wax soo saarkoogu yaraanayo dee marka waa inaad ku xisaabtantaa isbedelkii oo ganacsi oo kale xoolihii ku ahaadaan anay ku ahaanun dee xoono la iska daba joogo horta haddii ay sidan qaabkan casrigaa u dhaqi lahaayeen dhulkeenu waa oomane oomadihin biyo waxaynu helnaa xilliga guga iyo dayrta soo maaha weliba waa haddii allah raxmaankii noo shubo haddii ha duu raxma laakiin markaasaa la qabtaa dhulal lamida baa jira laakiin waa laga faa'iidaystain la qabsado in la qabsado dalagyadana dalagyada soo go-aya haddii suudaan garaysko kala beertaan intay jaraan u dhigaan wixii de imika waxaad inaad la socotiin kale mooye faysaaye demiyadii hargeysoo kale ku hareereysnaa way soo yaraanaya hargeysi wax isku bedelaysaa way magaaloobaysaa wixii urbanisationka wixii loodhan jiray baa dhacaya dhammaan hareerihii hargeysoo kale iminka waxay wada noqdeen beerihii xooluhu daaqi jireen oo dhan dhul la dego oo dee maanta balooda lagu xisaabtamay noqdeen de kulley dhulkeenina magaalooyinkana saas u fidayaan marka dadkii dee hareeraha magaaladao kala deganaa dee dhib bay ku keenaysaa magaalowgaasi magaalada laftirkeedina dhib bay ku keenaysaa cadyi caana uga iman jiray miyiga oo dee hoos bay u dhacayaan cadkii caanuhu iman jiray marka waxay ku qasban yihiin dhulalkooga wixii la hadhi karayaan intay la hadhaan inay ka faa'iidaystaan hababka casriga iminka waxaa jira meelo badan oo hababka casriga loo dhaqo geel baa jira halkan lagu hayo loo caana doonto qalax meelaha waxaa jira weliba geelo ayuu badan yahay intan aynu hababka casriga u dhaqnaa oo caanahooga la iib keeno mar kaste marka xoolihii waxa fiican maadaama iminka magaalowgii nagu soo badanayo in hababka casriga loo bedelo uu qofkii ku xisaabtamo weliba dadka lacagta haysta daana dadkii macal miyigu leeyihiin dhaqaalaynta leeg ma hayno ganacsitadeenu inay horumariso aanay noo soo dejinun waxlay noo soo waaridinun debrisiyo baastiyo bagaashaanay noo soo waaridina siday u horumari lahayn lacagta u gelinayan dhaqaalaheena ay u horumariyaano ay xoolaheenii u sameeyaan wixii
agrobustral ka loon jiro dhinacna ay beerti ka dhigan oo de wixii cunayeen uga soo jiraan dhinacna ayay ku hayaan marka caanihi xitaa ay habeen kara package ku sameyn karaan oo caanihiin la warshadeeyo ay keenin karaan ay de si aan uga maarno in waxyaabi kale ay noo sameeyaan laakiin haddii imkan in saad shaqtay magaaladii way fidaa waxay wada gaadhey maxaan ku raay tuulooyinkii markay saa isku ku xidhmaan xoolihiina lama rabo in magaaladii ay ku dhex dhaqmaan oo imka ku joogaaba si xal loo leeyahay balka war markaas sida la yeeli karo doktor wax la yeelayaa qii xoolaha haystay already dadkan waxay lahayn beero beertiisi ayuu oodanaya ama hadii ay iskaashato noqdan dadkii xoolaha haystay ilaan war maadaama in xoolaha haysano ayn iskaashano hal beer guulno aynu noqono iskaashato xoolaha soo saarta caanihii suuqa keenta allahuma sali calaa mucaad subagii suuqa keenta imika hadda qofku dhaqdo for example konta riyaad ama boqor riyaad ay u dhalaan subageenii intuu lulo caanahoogii ayuu caanihiina suuqa u keeni karaa iyagoo ama ciira ama garora oo dee si caanihi ka faa'iideyn karaa wuxuu kaloo ka samayn karaa subag sixino subageenii sixinka ah ayuu suuqa u iib geeni karaa marka de waxay u baahan tahay in maskax la geliyo waxaan maskax la gelinna daayar lama goosto marka dadka doktor dhaqda xoolaha ee magaalada hareeraheeda ku haysta waqtiga talaalka maydiin yimaadaano xoolaha ma u daweysaan oo ma u talaashaan magaalooyinka hareeraheeda dhammaan waa loo talaalaa weliba way daweystaan weliba dadka magaalooyinka hareerahooda ku nool waxay kaga fiican yihiin waxay ku xidhan yihiin barnaamijka idaacadda oo waxay helaan wacyigelinta joogtada kadibna iyagoo already islama dhibootoonaysaano iyagaa ku yeedhiyo iyagaa qaabilayo iyagaa maalintaasoo dhan kusooriyanayo iyagaa ku odhanaya noo samee xoolahaygii noo tallaal qofku hadduu wacyigelin wixii ogol yahay de ilaa waxaad u shaqaynaysaa inta de xoolihiisoo dhan udhamaynasoo de qofkii wuxuu raallibu ka yahay wixii haddaba doktor bal aan dhegeystayaasheena iyo waaba inuu ka yara habsaanay taleefonkii iyo dhinaca taleefonka bal haddaan eegno halow khadka ugu horeeya asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waal soo dhowo magacaaga halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha dhakhtarka weydiinayso intaba israaci faysa cali xuseen iyo doktorkada aad baan u salaamayaa waan kaa qaadnay walaalo aad baan ku salaamayaa waxa weeye maanta waa tallaalka iyo sida dadku xoolahooga ay u tallaalan lahaayeen weeye haa waxa weeye tallaalkan hortag weeyaan oo waxa weeye xanuunada xoolaha ku dhacay in laga tallaasha waa waajib haye marka qolada dhakhtarka weliba anigoo dhakhtarka la hadlaayo waxaan leeyahay arrinkiina waxaa ku jiray dad diida horta imaad sheegin halkaad ka soo hadlayso waxaan ka soo hadlayaa tuulada ijaaraan ka soo hadlayaa gobolka gabil ee cagaaran aad baad mahadsan tahay haye doktoorka iyo waxaan su-aalayaa gobollada waxa weeye marka tiimku soo baxay in la wada gaadhaa waajiba haye waxaynu ku noolahayna waa xoolaha haye waxa weeye annaka barina waa lanaga maraa galbeedna waa lanaga maraa haye aragti dheeraada in lanoo yeeshaan aad horta uga rajaynaya haye waxaa kaloon leeyahay eega xanuun waxa naga dhaca looda galabasbuurkii baxdeed oo kulul ku dhaca haye kaasina hadduu ka hortag iyo dawo leeyahayna kaano aad baanu uga baahanahay haye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad salaamantiin walaal horta u mahadsan yahay dhegeystahaasi laakiin dee dalka oo dhan waa loo baxaa waa la gaadhaa tuula tuulaa loo tagaa waxa laga yaabaa isagoo hadduu dee marka tuulada la yimaado waxaa lala xidhiidhaa qofka tuulada de mas-uulka u ah waxaa la yidhahda dee anagu dadkii ma wada garanayno dadkii isugu yaadh wixii tallaalkii u sheegna lala joogo in loo tallaalayo marka hadda haddii ay iyagu isgaadhsiin waayaan de qofku wuxuu ku xisaabtamayaa time buu ku xisaabtamayaa dhaqatadii tuuladii ma wada joogtee waa inuu isagu gaadhsiiyaa dee u dhaahdaa saasaan qorshaysanay intaasoo cisho inaad nala joogtaa maa qorshaysanay meel hablaaye maalinta intaasaad ku maqlaanaysaan meel hablaaye inta meel hablaaye inta ay wixii iyagu de qorshaystaan oo dee waxaa lagaga baxayaa magaaladii in tuule intaasoo tuulo adhiga loosoo tallaalo markaa dee la tago tallaalkuna dee halkaa dabuuri haddii tallaal loo heli karo dhammaan cudurada dee inaan tallaal dowladdu laga wada sugo maahe dee dowladdu dhammaan cudurada o dhan mooda talaalgoboladoo way kofargaraysaa inta gobolladoo dhan miyada laftarkooda wada kofargaraysaa laakiin tallaal kasta ma soo iibin karta dowladdii cudur kasta hadday maanta tiraa dowladdii ala tallaalo dee muhiim aha laakiin inta tallaaladan hayno
يلا بحو لما أنتوا كورين لكارسيو لقط دالة لكن تلار كان دبوا شيء يلا ذكر دا وعن تعلان لها لما دام يحول رقتين يغلب تلكوجين حولي وحكو عليا وإحنا كفايدان أنا أرنون دورد وح كستة هناك هنتو أتبا دكتور أم هتصن تهاي خد كحجة هلاو أهلا وسلام عليك عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودا وما عاجي هالك صادلس سودا في سعر السنة والسلام يا ذي دكتور كيف فرصنا يا طان كده نانتين بوم السلام يا من كه قرن ولا لا ما في معك فتح ديب واحد شو دكتوري تنسى ولا السودا وان سودا وهاي هاي واحد دكتور كويدين يا ها دكتور قط الجوال هذي هالكل وقت رجال ملك كل دي وياه بل الدليل يروي وياه ما كا ما حويدين دكتور هذي الجوال سير وقت رجال ملك أبوه أنبم مال حاجة السنة اللي بيجوا وياه أنبا أدبنا قبوچين تاس وين واحد كو إلى عنا سان إنه تلال سيديسي هانو هتو قبوچين وياه نيف واحد واحد ترى أو يلا يا مشرتو دوودو هتاي دعو أيوري أما تلال كاتو دعو كله ما حس ما كرتا وحيل لورين تري دوين تنيف كدوين يوح ما دوين يسوي دوودي وده هل كذي فائدة كربني واحد سكنه قلنا سام بيجن نيف لقط رايون محيك بدري عمل لكم ذي واحد كب بدري سكير دوودو هتاي أيدا أما تلال كي سيد لو تلقى له هبين وياي عاد بعد تروم هاتسنت هاي هلو خدك حجة السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو ولا له وسودو في سعد حسين ما قاعد يقوى شعيب محمد ميدل وح قصة أنا هيد دقمة ضبك هيك وقول كوضل سودو إن شعيب ولا له وسودو في ساي رهانتي تلال كفايدوي فربضن بولي هي حول رقاصة عدل كنت إنك جمهورية سومالان هيه دائما هاي تضحول رقاصة نروح رقب باق الأرض مركو رئيسة دم بشعب وين هدل كينوني حول رقاصة دينه تلالان حولها haye qasatan dadka rebaki waxaan leeyahay anu ruhaanti soo badan ee talaaf markoo horaysa waa soo dhaweeyaa ugu horeyna gaar ahaan deegaanka la dhaabay saar xafadeeda ku macsuumaa ku barti galiya ma sha Allah aad baad mahadsantahay waxaan leeyahay inaan u diyaar galownaan goobii aan xoola ku talaali jirnay oo aan suu keenna haye intaas argu baqaya faa'iido fara badan oo nolay wax dhibaatay noomale waayo xanuunkii oo aad ku dhacay dadba waxay leeyihiin waan ku ilaashanayna kama ilaashay kartid ma leeyahay waa inaynu talaalana mar hadduu xaqii talaalayahay aadigaagi arga uu ku biiri kara mar hadduu ku talaalayahay warwar kama hayn karo marka weeran u diyaar galuuna xoolaanu talaalana baan leeyahay marka maxnuunkay leeyihiin waan ku ilaalin karnaa waan ku ilaashan karnaa bay leeyihiin dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin maadaama uu dalkeenu aanu dawada soo saaro dalal shisheeye soo saaraya waxay leeyihiin maadaama waxa kaliya dhoofnaan xoolayahay waxay leeyihiin sida dadka Soomaali xoolo uga tafirkaan ba daweeyliino soo wadamada ino soo waaridaan ba dawladdeenu ino keenay sabab fikradaas qaraamisay hifaysa haye marka aru waxaan leeyahay tamaamisaniye waa talaal dawladdeenu waa ku raantii diktoreen u leenahay waa laga soo shaqeeyay dig waxa sare waa diktoreen la iskaga soo dhiibay ma haba ku yaan leeyahay haye marka diktor waxa weydiinaya bal hadaba kulka xoolaha ma tilan talaalano cadkiisi caarihiisi bal lacunaya mise muddo waa lagu kaadinaya aad u mahadsan yahay deegaanada uu ka hadlayna aad u talaashaano waa ka soo shaqeeyay u bay saaray iyo baki iyo dhulka iyo deegaanada aad wanaagsan talaalka aad bay u qaataan su'aashuina weydiiyay uuri ma lacuni kara cadkiisi caaniisa haa waa lacuni kara wax dhib ah oo talaalku leeyahay ito imka lagu talaalada islaamka maalanaysa oo wax dhiba uu leeyahay ma jirto habdhiski difaac ee neefka umbu doonayaan inuu kor qaado ee takaluuri talaalka dadkeenu waxa aaminsanaa ee leeyno soo waardo waxaan dhaqtar dhakhaatiir waliba golo dhaqtar aan hal qof iyo laba iyo saddex ahayn oo golo dhaqtar xaqiiqin lama keen kara dalka waana dhaqtarirtu ka fadhiisata eegta saameentiisa tayada dawada talaalka marka laga hadlayo dhakhaatiirtu way ka fadhiisataa marka loo baahan yahay halkeen ka soo keeli karnaa halkeen ugu quality fiican dalalka laftirkooda way ku kala sarreeyaan tayada talaalka iyo dawooyinka waxa dalalka ha dalalka ugu tayada fiican ayna looga soo qaadaa dawooyinka marka dawooyinka dalkeena lagu iibiyo iyo dawooyinka wasaaradu bixisaa way kala duwan wasaaradu dawooyinka keenta waxa kamid ah meelaha ugu qaalisan ee dawooyinka dhamaan hadda deegto kala laga keena oo dawooyinka ugu sareeya ay wasaaradu dalbataa mar walba maadaama dadku wax gelinaysan wax fiican keento ta xoolina aan la rabin dalkii ka dabar go'an walaal guud nool aad baad doktor oo mahadsan tahay hello salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum salaam walaal waxa abdullahi sheekh ali dhimbiil oo ka soo hadlayay degmada salxariis
deegaanka la dhaa toon on soo dhaweynana walaala waxaan doktorka weydiinayaa ha marka bilmetal xoolaha la talaalo ha intee in leeg baan loo celinay talaalkaas oo talaalkaas waan fici karaa marka la talaalay aad baad mahadsantahay aad baad mahadsantahay talaalku wuxuu kala leeyahay iska jawaalis buu leeyahay ama jirweed buu leeyahay dhakhtarka markaa kuu talaalaa waa inuu kuu sheega ku dhahdaa sanadka bacdi ama lix bilood ka bacdi aad neefkaaga talaalsa inta badanna talaalka ama caruur haadaan oo dad ha ahaado ama ha ahaado xoolo hal sanno halkii sannaba mar baa la talaalaa haye halkii sannaba hal mar ayaa la talaalaa neefkii markaa sanadkiiba hal mar inuu talaalo oo qofkii u kala dhexaysiyaa muhiima aad baad seer umahadsan ugu dambeyn maxaad odhan lahayd ugu dambeyn waxaan odhan lahaa war dadku ha isku dayaan inay xoolaha u isticmaalaan dhaqaalayna u isticmaalaan oo aanay noqonin xooluhu de xoolo layska dhaqda uun oo ku xisaabtamo qofku muxuu kuu soo saarayaa dhaqaale ahaan input fiicannay geliyaan wax fiicanay geliyaan neefkii waxa la geliyun baa laga goosanayaa oo haddaad dhaqaale fiican gelisa neefkii dhaqaale fiican buu kuu soo saarayaa marka adiguna ku daa in caafimaadkiisu ugu dadaasho ilan aakhirana waa lagu weydiinayaa neefkiiye caafimaadkiisu ugu dadaasho cunadiisi ugu dadaasho biyihiisi ugu dadaasho adiguna markaasaa ilaahay kuu barakeynaya wax fiicanna kaa siinaya aad baa doktor oo mahadsan tahay dakhtar maxamed axmed aad baan kuugu mahad celinaya sida wanaagsan waqtigaaga noo soo siisay intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gebagabaynaa barnaamijkeena xanaanada xoolaa barnaamijka mid lamida waqtigale intaynu ku kulmi doono waa farsamadii jarmal iyo tafatirkii ayaan siciid caseer iyo fayse caali xuseen oo tabinaysay dhammaantay waxaan idin ku dhaafaynaa saasii nabadgelyo ammaana alla ismaqal dambe xusale haddii eebaydmo Hola, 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 hola,